suuqa dadka dayarta ahay inta badan ku ganacsadaan ee qorxay ee magaalada Gaarisa waxaa dhawaanihii lasoo dhaafay ka taagnaa muran la xiriira in suuqaasi uu sii jirayo iyo in kale kaas oo u dhexeeya madaxda ismaamulka Gaarisa iyo xildhibaanka laga soo doorto ismaamulka Gaarisa ee magaalada Gaarisa Aadan Barre Ducale, waxaana iminka suuqaasi uu shaqaynaya oo dad danyara ay ku ganacsadaan. Wariyahana wararka Kenya Cabdiraxmaan Khaliif ayaa dhawaan booqday, waxaana uu la hadlay dadka halkaas ku ganacsada iyo bal xaaladaasi sida ay u arkaan. Warbixintan ayuuna ku eegaya. Halkan waa suuqa weyn ee Orexey ee magaalada Gaarisa. Suuqan ayaa waxaa in badan ku hardamayay hogaamiyaha aqlaabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya Aadan Barre Ducale iyo barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane. Cali Bunow ayaa doonayay in suuqleydan uu ka raro suuqan isagoo ku anducoonayo in goobtan ay tahay ciriiri ayna shacabka nafsadooda qalqal gelinayaan. Aadan Barre ayaa dhinaciisa wacad ku maray in suuqan meelna loo raraynin. Waxaanu booqannay Orexey si aan u ogaanno aragtida suuqleyda ku aadan raritaankooda. Qaarkood ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku sii sugnaadaan goobtan, halka kuwa kale ay diyaar u yihiin in laga barakiciyo suuqan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigu Cabdiqaadir Salaad ah, kana ganacsada suuqan Qorexey. Waxaan u arkaa suuqa waa ciriiri, waan qiri inuu ciriiri yahay waan ogahay, laakiin waxaad moodaa in maaragtay sariirihii laga soo degay oo jidkii la degay, haddii sariiraha lagu noqdo oo dadku ay sariiraha ku noqdaan, waddadu waasi bay iska noqon, wax dhibaato weyna ma jiro. Haddii la burburiyo hadda la yiraahdo hala rarana wax faa'iido ka dhalan aanu ma arko aragtidayda. Kolba dadunba haddana camiri, dadka la rarahayana meeshii waxaa laga yaabaa sida la rabay in aan loo siinin, waxyaaba badan baa isku murugsan. Anu marka waxaan odhan lahaa oon iska jeclahay suuqa inaan la hagaajiyo oo la durdurqiyo mooyaane, hadda inaan la rarin oon la wada xaaqin ayaan odhan lahaa. Dad masaakiin oo aad u fara badan baa iskaga ganacsada meel walbana, suuq waa lagu ganacsadaa. Meeshaad aragtaba suuq waa la isdhex yaalaa. Nairobi haddaad tagto waa suuq, Mombasa waa kadaalika, Garis waa kadaalika. Marka waxoo dhan waa suuq. Marka in la fududeeyana hadda ma xuma, laakiin shidada ugu weyn hadda Qorexey taalla. Markan anigu meeshaan ka ganacsanaya aan fiiriyo waxa weeyo sareerahan iyo leemankan ka soo horeeya guryaha kale bay sareerihii bilcaantu ka soo degeen. Dadku wuu ka soo degay sariirtii, marka waddadii buu imaaday, marka gawaaridii jaam bay galeen, saasaa dhibka keentay. Marka sida khayrka qabtan Allahna waafajiyo xaqiya. Intaas oo sanaan deganayn, 20 sano ka badan waan deganaan aniga Xaliime. Waxaan rabnaa Orexey sida noolagu dhaafo noolagu dhaafo. Canshuurta dowladda waa bixinaa, dhib kale ma qabno. Orexey ha noola daayo. Dadka walaalayn waxaan ka codsanaynaa Orexey ha noo daayaan. Annagaas kale wara. Jaafiga nalagama baqaado oo lacag aan bixinaa. Subax kasta waxaan bixiyaa wallahi 100 shilin oon jaafi ku aruurnaa oo gaarmo qari ku sa jima noqonaay. Baabuurta iska badanta waqti waa faa weynaada maqta baabuur meel kasta waa badan yahay, meel kasta jaam waa jiraay. Gaars kali ma ahan jaamka, wadanka Kenya nus jaam waa jiraa. Maya ciriiri waa tahay oo hadda ciriiri saas ee maanjidka laba baabuur oo isku dabamari kartaa. Jaamku waxaa keenaya loodii dadkii oo jidka sii fariisteen, jidka dadka laga kiciya lasii kala shaambeeyay. Dad nidaam loo yeelo, waxaan rabnaa annaga nidaam nala yeelo, dowlad dad nala socdo nala yeelo, canshuurta waa ogolnahay. Horta suuqu aan fadhinaa waa jid, baabuurtaan isku dhibanahay iyo xoolahaasun dhib kale oo nagu haaya ma jiro, waan ogsoonahay. Ad kuka annaga haddii meel fiican, haddii meel wanaagsana la geynayo, haa suuqan ayaa ka mid ah goobaha ugu saxmada badan magaalada Gaarisa, waxaana la qiyaasaa in kumanaan qof ay suuqan soo booqdaan maalin walba. Ilaa ayo hadda ma cadda in Cali Bunow uu shacabkan ka barakicin doono goobtan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Gaarisa.